No, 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 no. No, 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 no. Dhammaan adaa ka raba hooshas waa isa waxa joogay okay way meesha kale digi hor waa meeshaas ha meesha waa tagayna aqee kan isu ma shaqo kan oo dal ujeeda ha buushleeda tan halka sal tijina buushleeda ma marre wax geysa ay ka ogado yaa Idris oo buushleeda faasa ogado yaa ii ka ogado yaa meesha gal macna meesha macna waxa waa dowdi allaha meeshan waxa waaye dadkaasi buushleey la dajiyo oo macnaha meesha ay kala kiciyaan waxay tahay ka guura marka meel ii kala guuriyana fgeeb meesha hadda usocna dadka nool socda hadda usocna meesha hadda usocna waa arki doon tiid inshaalla waxa waaye dhul cabiran oo macquul gal ah yaa niyo biyo caag ku tarkaa soo tagay Idris kaada bilaabto laakiin waxa waaye biyo caalib caaw jirta baa kana Idris ka xaga jirka mid xaga lagu dhaamin asaas kale waxa waaye la jeedina oo la jiro waa gaasa alaga la kacsado ninka jaakitinka aad muddu wooyo haa saas waaye ninka oo waxni dhisro waaye soo duciyade walaahi Idris waa ka saxag biyaa lagu dhaaminayaa waxaa waaye lichin dhala weeye Idriska lichin dhala weeye haa lichin dhala weeye Idriska magaalada waxaa waaye asaa heesto waa maana umreena waakas halkaas waay waa kasa meesha sadol isgadiraba Idriska walaal Idris waa noo geeda ka buu waxaa meesha meel durdur waa walaa waa kala kacsantahay ay xaq u tageena Idris wiilka ilaali haa ma walaalo Idris ilaali samaysta ja Idris ka walaalo min isgaarin yaa isgaari maxaa meesha kan macnaa waxa way gacanta laga qabaa waxa has qiyaano oo aqtar oo bii ku jiro ayo oo digal qabo ah Idris kulo السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحابت معنا وحوايه
محل بوش ليدا وحاول يرسي مركز توحيك في تجان بل لما بل كتب عندي تجنادم وكلك عيان وحالتها كجورة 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 هل يقول والله مركب بوش كانوا فجس تيسين معنا ورار يدف رفضنا ذيك مرة أدرتان مركب دب ملهم وحي بوش ليدا وحاول شيء دب ملهم ولا الكينا جو إدريس كان القدويا مو كان القدويا إذا كان واحد إيجار لين كربين أو لين كدميرن لين كفجيرن واقص والقضاء إسكول والذين كدسا مساجد والو دسا تكس قرآن والو دسا والله كلك عنا مركز تب وحلو دسا غوص والبوب معنا وحلو دسا سدح قل أبا إنه ماشي لك أو معانا لين هي سدح قل والو دسا سدح قل قل ويلش يقول قبلها iyo qolka odag iyo habartii hal masquul iyo jiko waxa uu aad Idris ka balan qaaday haa waxa loo goona waxa way saan waxa loo jira duka meeq balan qaaday duka ma weeye la iyo aanta soo jiraano haa ya okay waxa way haqa waxa loo sameeyaa meeshaas haqa masajid lagu dhisaa macnaa waxa uu dhub yahay meeshaan waxa lagu dhisaa masajid waxuu dhubiya macna wada mareysna wada mareysa aad wixii macnaha aday waxa aad bima ka dhameysay wixii baa waxa ay laamig hal marsiyo aad bisliiba ku shubeynaa kan wixii waxa ay laamig hal marsiyo wuxuu hawaay yaa Idris go dhaartan taa wallahi haa maama maasha waxa way soo wareeg way haa kwaan inta ku dhaafay tumar dewa gofki ana askale halka haye i haye geedka ana kuma geedka i haye jaa haye sa i haye dibo ka daare ma kale walaalo maasha macna waxa way meel maasha ana way hadna jamee sabarna Idris ko jamee sabarna Idris ko jamee sabarna Idris ko jamee sabarna ah meesha hadan buurde sido ya geedka buurde sido lawdan bir macna waxa calaasha ugu badati Idris ko almin sabarna ya wakala ka xusay ah kaabir weer saw soo baxsi iftiin kolo aragno marka soo duceeyo buushle idinkana maqloosiin soo duceeyo hal soo duceeyo wax walbo diyaar waay walaal ka diyaar waay ha geedaan lan macna adiga ala wax isaaro ma mujra waay la mujra ma talaan okay waay aan faa'iido nadiif waay ala wax isaaro adiga waxa waay cunur muxuudi xajilan iyo dadkii u ceesid wax buushle nastar koor le wax garash Idris ka dii oo geeyay ugu jiraa faaf malasiyay ay ii kan aftir kooda ku noolaan afti siisid waxa waa kasto weena nool ii kale kiskisa u jirtaana ii kale lacag qaataan bas waa warku waa cad yaa ii kale lacag qaataan la riska yaa wallahi hadii la ina la kasay waxa ka soo baxay waxa ka soo baxay idris la idris yaa laalkii baba insha Allah waa wax walba diyaar waay aad u maasantiin insha Allah waa waxaan ii laba maxaa qadiile ani waxaan dhaa Idriska waxa waay nin kali buushleed wax u soo wado oo waxa guri u dhisrabo musqul masajid waxa la asra u dhisrabo buushleed anaa ka tirsan marka waxa waay adan buushleed tahay bo ma buushleed waay alxamdulillah haye buushleed anaa ka tirsan hadii wax aahelo buushleed wax qabanaad ilaan dibka ay leedahay ogaan moogsan sax waay sax waay ay leedahay ogaahay waxa waay buushleed waxa raba bac gaduud inay ka gudbaan baa gaduud dhan arki kari maxaa u dhisay marka ah shibli ala haye ah adduun macna hore u badan tahay hadii bis joogna insha Allah buushley insha Allah idan kan soo duceeya baa gaduud oo gudbeesiin ninka macna waxa waaye waa loo dhisooyaa haye ah waxa sameeyaan macna saas ah oo qurux badan ku yaalo walaal qurux badan ku yaalo haa ila tkana tusid ilmaan macna waxa loo sameeyaa ilmaan yaris mid oo bacad ah mid salax ah ma shana kala kacsarbna waxa waa asxaabey ay aad oo maasintina ma soo macnaa oo adiga qoraal ee commentiga ee fikradina ah
وإذن كواي بدنا بحنا السوق رايحين كيف جوبن كيف جوبن تنو إذن كربنا يوتيوب لك إسلاك واحد يوتيوب إسلاك واحد يوتيوب كيسان هاي واحد يوتيوب كيف يوتيوب شركة يوتيوب نعم كيسان هاي واحد مجرى ماي كله واحد كده كله مية ها في عيني مركز الله في كان نوصل تدارا ما شاء الله وحي هذا فكرة الدين أقول واي صاحبي أوكي تيهن وحي فكرة الدين وقالنا هل السوق قف معنا وحواي مجرى كيف قول الناس أقرا بهي فكرة الدين أنا أقصد إذا كرتين قف كل جساهاي لو كلا كلا وكاس ما شاء الله هذا وما سنتينه باي باي.